وحيمان تكو يغتا مدحليد كتستوريغا مدحوناها تمورد فدرارك الصومالي مدنة محمد عبد الله فرماجو هدبا مدقو مراشحين تا وشير شرايدكو قبتي مغالدا مقدشو ايا شاقين مدحونا فرماجو ماان تلقى بالابان وقون سنين مدحونا الصوماليات بلسي وقون سيهين مرشح كاتيرسن مرشحين تاو ترتام ايا دورشادة صوماليا عبد المحان عبد الشكور او قربة فرديان مرشحين تا كلاو لولم دون حلكا معتنمية الصوماليا ايا وحا اوها اللي عبد المحان عبد الشكور وحانا وجيري بلا ميدوغو مشارحين تسا لسعوتين حالو حوصو ساري وصحافدات وقهد لايو مدحليات كمدحوين فرماج او دمادي ايو فراغ الدستوري غاري تسكت على كرة سيدا لغوب سمت بيحكرو لغوب بدبادي كرو ومرتيد كالصحافات دوي اخرى ستشاعك كسوامالي دوي اركان وحررنا انها كدرنو فافاين ديراد ان كبحينو ومرتيد كالصغاء كو حررنا شاعك كسوامالي او عدينو ان مدحوين فرماجو او مدحويني هوري محمد عبدالله فرماج انو سمرنا داعات كأهين doorasho dalka inay ka dhacdo waxana sabab u ah inuu ku fashilmay doorashadii qof iyo codka ahad in dalka laga qabto inuu ku fashilmay in doorashadii kala dad baneed ee lagu heshiyay asagii dowlad goboleed ku heshiyeen ay soo weysay heshiiskii ugu dambeeyay 17 September 2020 lagu heshiyay fulintiisi tabashay ku gadaabnaa kulli in oo fulintiisi asaga caqabad ku noqday saas daraadeed madaxweynaha wuxuu ku fashilmay inuu keeno heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu galo madaxweynayaashii asaga ka horeeyay oo mid ka mid ah dhinacyaga fadhiya Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxay ku guuleysteen xilligay talada hayeen in ay heshiis siyaasadeed oo isku raacsan yahay la keeno oo dalka doorasho lagu galo taas uu ku fashilmay madaxweyne asagoo laba maalin ka dhimanta mudduxileedkiisa ayuu ka soo kacay shirkii asaga iyo dowlad goboleed ay fadhiyeen taasoo caddeynaysa inuu markas damiciisa ahaa extension ama muddo kororsi welina uu baarlamaanka arrintaas kula gaafureegay labo madaxweynaha waxaan kale anagu ku eedeynay inuu Soomaalina sharciga iyo dastuurka uusan ixtiraamin taariikhdiisa 4 sanoana kulligeed ay ahayd gacan ka hadal iyo violence iyo in markasta awood iyo ciidan laga hormariyo sharciga iyo dastuurka ugu dambeeyay saakii baarlamaanka inuu soo geliyay 100 askari oo dharcada si xoog ah loogu marsiiyo qorshe xukuumadda ay waday oo ahaa muddo kororsi madaxweynaha waxa isaga qaldan inay awoodu tahay sharciga iyo legitimacy inay tahay wuxuu haystaa awoodu inay ciidanka iyo tahay iyo security-ga iyo sirdoonka oo la adeegsado inay awood toowlo haystaa waa aqliyad faasida oo dadka Soomaaliyeed ay runtii waa hor ka soo gudbeen ayala la leeyahay waxa kamida maalin dhaweey darad markuu ka hadlay madaxweynaha baarlamaanka hadalkiisii ugu horeeyay dhamaan shacabka Soomaaliyeed dhageysteen wuxuu sheegay baarlamaanka in muddadiisi ay dhamaatay haddana sharciye muhiim ay baasgareen maadaama asagu uu ogolaa inay saas yeelan waxa uu haystaa baarlamaanka mudduxileedkiisii dhamaaday sharciga oo baasgareeyay asaga inuu raali ka yahay inay ku socotayo baarlamaanka oo u sheegayay waxa asaga uu raali ka yahay kaliya inay socon karaan yoon u haystaa madaxweynaha taasoo ah mid aad iyo aad u qaldan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed u sheegno madaxweynaha wuxuu maanta ku fadhiyo madaxtooyada ugu la jira waa inqilaab waaye haddii inqilaabka loo haysto inay tahay ciidan qabsada meelaha dowladda oo muhiimka ah oo baarlamaanka xira oo siyaasiyiinta iyo maxkamadaha xira hadday tahay sidii 69kii dhacday inqilaab abyad ama inqilaab wuxuu ku fadhiyaa meesha talada oonan dadban oo dadka ka qarsoon ku fadhiyaa sababtoo ah cid kasta oo sharci darro ku fadhiisa xukunka waa inqilaab madaxweynaha 4 sano waa dhammaatay wax mandate ah ama xil ah ama sharci oo maanta talada dalka oo ku fadhiyo ma jirto dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan maxay qaadayaan golaha midowga musharaxiinta oo tallaabo ah kow dadka soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeyno mowqifkeena ku aadan maxamed cabdullaahi farmaajo inuu yahay madaxweyne mudduxileedkiisii dhammaaday xukunkaasi sharci darraa ku jooga wax allaalay wixii mas-uuliyaddaas xukunboobka iyo awoodda lagu joogana inuu asaga qaadayo wixii ka yimaada inaan shacabka soomaaliyeed aan u caddayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo sida aan arrintaas ula tacaalayno waa qaab qaar ka midana waan soo jeedinay xalay sida lagu buuxi karo firaaqa dastuuriga hadduu madaxweynaha waan toobi waayo xilkana dhigi waayo talada dalkana iska wareeji waayo tallaabooyinka aan qaadi doono iyo sida ula macaamili doonana maalmaha soo socda ayaa ficiladeenna iyo hadalladeenna iyo kulamadeenna iyo doodaheenna ayaa ku muuqan doonta waxaan rabaa halkan inaan beesha caalamka fariin u diro oon iraahdo waqti ha ku luminina madaxweyne xilkiisa dhacay
مدحيلات كيسير لما هذي أفلق ومسي كلا شرعيات فرماجو فرماجو واد شرعي كيسين ومدحيلات كيسين واد لما هذي دور شدنا عقبات وكوية حق أن اسكدقنو سيدا دادالك باشا عالم كواكما هاد نقينا لك وحان ربنا انت دور شد ديار كوا استيقال لرسك دور شد ديار كوا دا عدنا كاين دور شد آذان وأنك حالي أنكم موجين ورمتيات كينا إي أيجا إن كوا هذا النوع سيدي دالك عن دور شد لو آدلها وأيسا وقت كله منين نين حد ساكي رادينا يا مد كراسي رادينا يا أصوشر عند الركوفة يا مدحتو يدا إن أيسا وقتي أيسا كله منين ما ندونا إنه هدي ويا رنم لمنتهي فرماجنا هذا وادد لونسنا وليها باوسن بعدي وحودي مين فرماج وحودي مين فرماج الصومالي أنتي كفنا ويسو أركتي باش عالم كنا ويسو أركتي وعقبت دت كان يدل كان إلا جهر وجوباهن إلهي ما هديسنا حلق يا كذا ما ضو سد بيعيو شرعيو بكو ريجي إن الكسي كره هاي وسي جوجان وحكمته هاي حسيلون الدردة إيو خرندوميسك دل كان لدى معسيه قيب كذا هاي مركو حنكر الجينين باش عالم ك حبنه ذا قاركود وليبا إن يكون توبان إن يفرماجو أي دلك يدك وليكسي كرهايان وحنا في وجرنا ملأ وعن رجينينا مدعين فرما مدعيني هراء دولد فدراكة محمد عبد الله فرماجو وما موقضو من تاريخ إيسويال كسوامالي وحكبرتي وأيه صورنا عين إنه وحكبرتي وما موقضو وعن رجينينا عد وحقرتا أو تلاكو لها ديجرتو وأيها يتاريخ أسوال نولاد إنه أقل على لسان رجالينا عبد الوهاب محمد جامع ركشة سهن تي في.